wadaadka lagu magacaabo sheekh mukhtaar robo cali abu mansuur ayaa isku soo dhiibay maamulka koonfur galbeed soomaaliya sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka booliska gaarka ee maamulkaasi shiine macalin nuurow wasiirka warfaafinta dowladda koonfur galbeed soomaaliya ugaas xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa u xaqiijiyey in uu abu mansuur ku sugan yahay magaalada xudul isla markaasina uu isku soo dhiibay maamulka koonfur galbeed sidoo kale taliyaha warbaahinta u sheegay in abu mansuur inaanu keligii isku soo dhiibin maamulka koonfur galbeed isla mar ahaantaa maleeshiyaadkii uu watana ku sugan yihiin duleedka abal dhanka kale afhayeenka madaxtooyada maamulka koonfur galbeed soomaaliya nuuradiin ayaa sheegay qorshaha koonfur galbeed inuu yahay sidii si nabadgelyaha loogu soo dhaweyn lahaa wadaadkan madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheekh aadan ayaa lagu wadaa maanta inuu tago degmada xudur ee gobolka bakool si uu la kulmo wadaadkan dagaalyahana ka tirsan al-shabaab ayaa olole xoogan ugu jiray inay gacanta ku soo dhigaan abu mansuur oo muddo faraysi ku lahaa deegaanada abal halkaasi oo marar badan labada dhinac ku dhex maray dagaalaha qadhaadh sheekh mukhtaar roobo cali abu mansuur ayaa xilal badan ka soo qabtay xarakada al-shabaab dhexdeeda waxaanu ka mid ahaa xilalkii uu soo qabtay hogaamiye ku-xigeenkii al-shabaab iyo sidoo kale afhayeenkii xarakada al-shabaab sheekh mukhtaar roobo kadib markii ay iskhilaafeen xarakada dhexdeeda abu mansuur ayaa dowladda maraykanka waxa ay madaxiisa duldhigtay lacag dhan $5 million maraykanka sanadkii 2012 xilligaasi oo al-shabaab ay iclaamiyeen inay ku biireen al-qaacida maraykanka ayaa dhowaan liiska argagixisada waxa uu ka saaray sheekh mukhtaar roobo cali abu mansuur oo ahaa sarkaalka madax bannaan ururka al-shabaab axmed yaasiin maxamuud telefishinka star magaalada muqdisho